بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناسنا ضياء كسر دواذ ورئيس جارة أو مرتين نووية هاي مدنى عبد الرشيد شيرة قليلة وسير دولها مدحتوية دولة جبلات كجبلان أهنا حلبان دولة فدرال الصومالية قلها هذا شعب كعصبة برلمان ككويو تمناد كم إذا دوانا يا لو دورت مجال هذا كسماي وحرنتها دولة جبلات كجبلان أو حرنتها دولة حرنتكم الجار كدولة جبلات كجبلان مدنى عبد الرشيد فرحت بديت هنا قراك الموكس اللي هو رئيس الجار ك SSTV. بسم الله الرحمن الرحيم. نور أديجي يو تيم كاغا ودي سود وينيا وأنا كفر حسنا هنا نمانتس سواري سنة عن كلنا سود وهذا وين ما صنع من عبد الرشيد ضد ضواك يا غنى عبد الرشيد وعلى جرنا يا مكة ولبا السياسة هذا اللي في ريو ويدي بدو بيسير هذا من عن نقطتي أما أنا قط مدة لوكال كه شو بلا أما سيقول ب مدة فدرال سوماليا خنتي هذا ولا عن نقطتي وحد صار هيد وسير كيور ماريدة شو بلا أنت كهر بالوحد إيش هكتا كدي على نورشة مش هتصل بالوضي أدريش ترى قرر اللي قفقوية. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدة عشاق تنور أو أنتي مدوا أهل وحن كسر الحجري سياسة دا سوماليا أما أنا راح دوري تمام كسر هاد دودن بيسي وحن كسر وريجي وحن كأيمت دنكا يقربها وقرب جوكتي قرح جوكت النقطي ده كي هو ريبان كم إذاها وحن كده شيء عن كبر باري مقدشو كدبنا دجال كسوكي وحنو مو عم ببحني قربها ضدك قحي كينيا صومالي كدبنا دبي ده شيء هذا بنكمل ده كدبنا وحن قال كناسي وحن نسوق جوري دبي كدبنا سياسة دام كسوبيري جبلان مركي الحرية وحن لب اللابي هالجن كذي وحن كسر مقدشو قدوميها قبل كجبادة ده كدبنا وحنا نقضي وزير كماريدة والمدشة سنة وزير ماريدة ها كدبنا وحنا نقضي وزير كمدحتوية ده يحلبان دولة فدرالية وما صنعت تاريخ ذي ذكوا وين تسوي وما صنعت هاي بالحل اللي قهر عدم بكو كليو قحي مدشة كسر ميد خصوص هذا ده دبي بس شو بيسروها مركا أي مسيرة اللي قدم لها والله إن وحنا هين نيو جينيريشن أما مرتي ضد مركز سوق أي غليراها رجب بدلنا كقبي ودن كيلو حاجة كسران دونه وحنقرني أنا وسديتني سديدي وحنتي قربها جرب كان فصح كنت تجي أنا شقيني دول دو شقيني كدبنا ضد كي أنا قلت جي جرب كي أقول حتى جها مركز أنا كواري أنا وفصح بام كوي بمعنى نقنية ويلي يا بناي نحيل حيان ورماشة ويدوم يسح جوس عطا لكن أنا قدام عير رجو إنه ودن كحاجة جية أي وجري marka sideedii sideetinkii ee dhalinyaradu aad dibadaha niyad ugu hayeen oo dadku qaxayeen yaani intaan baxay baan hadana dib ugu soo laabtay wadanka muddo laba usbuuc ka yar intaan ku maqnaa anigu wari hami ka qaba in wadanku hagaagsanaan doono hadii isbeddel uu iimaanayana isbeddel degan oo dhibaato iyo buuq jirin inuu iman doonaan aaminsanaa laakiin maysan dhicin dadkii qurbaha bariga joogay baa iga saxsanaa inaysan wadanku ifaalo fiican u salaayn marka hamigii marka ahaa inuu wadanka hagaagsanaan doono ma is suuroobin dagaalkii sokeeyay waan joogay waan ku dhaawacmay xamar bay xabaday iga dhaceen alxamdulillaah dhaawac fudud buu ahaa kadibna waxaan ku soo qaxnay magaalada liirada kismaayo hadana dagaalkii naga dib yimid wada dheer oo abaar waad liirada oo dadku aad u soo wada mareen aan soo wada maray waxaan ku soo gaarnay ilaa iyo qaxootiga Kenya kadibna meeshaas laga sii socday dibadda laga sii aaday marka taariikhdaas taariikh aad u qallafsan oo markaas waxa xusuusnaa mar qaar ka aniraahno ilaahay mar labaad hanu wicin yaan soo maray way adoo ma santahay waxa gudbayna waxaan jeclahay inaan ku soo dhawaano arrimaha dowladda ee waraysigeena Soomaaliya doorasho ku jirta waana doona doorashada iyo marxaladaha kala duwan ee ku jirto laakiin waxa iga horeynaya Jubbaland adigu laba jeer badan wasiir yaad ka noqotay gobolka midana iyadana gudoomiye ka soo noqotay bilowgii marxaladii Jubbaland ay 12 sano ama 12 sano ugu dambeeyay soo martay waxaad nagala wadaagi kartaa qad maadsan tahay horta taariikhdu way qoran tahay oo hadda wax cusub oo hadda aan sheegayo ma jiraan
aan dadka inta badan hadda dad garaadkoodi garashadoodu ay sareysa weeyo wixii la soo maray way garanayaan aan jubbooyinka markii la yiraahdo meelo isqabqabsigoodu badnaa aan isaysigooda badnaa aan dadka deegaanka aan ama la isku diray ama iyaga nafirkoodaba ay ka dhex jirtay aan colaado ay ahaayeen laakiin dhamaadkii 2012kii ayaa ahayd markii la xoreeyay oo laga saaray gacantii nimankii shabaab ahaa ay soo gashay gacantii ciidamadii xoreynaya ee Raskambooni iyo ciidamadii SNA ee dowladda ay la socday iyo garab istaag laga heliyay ciidanka Kenya ayaa lagu xoreeyay maalintii la xoreeyay ilaa ee maalinta maanta ah weli waxaad moodaa inay caqabado jiraan caqabadahaas oo ay gacmo bannaanka ah inta badan ay koos garaynayaan ama haddii noqon lahayd xukuumadihiina soo maray oo inta badan lugtahay maamulka ama haddii noqon lahayd isku dir dadka dhexdiisa ah oo laga dhex shaqeynayo waxa kale oo inta noo dheereed anaga labadii sanaba marba doorasho la galaa Jubbaland markaan ku leeyahay labadii sanaba marba la galiya doorasho macnaha waxa kala duwan waqtiga dawladda federaalka ah doorashada ay galiso iyo waqtiga dawlad goboleedka Jubbaland uu doorashada gariyo marka marna dawlad goboleedka Jubbaland baa waxay u taagan tahay inay doorasho gasho laba sano haddana laba sano kadib waxaa la gariyaa tii federaalka ahayd siyaasadahaas marka waxay sameynayaan doorashooyinkaas caqabado badan bay abuurayaan oo dad badan oo ama damac siyaasadeed ku jiray ama cid kale oo ka faa'iideysanaysa waqtiyada xasaasiga oo faragelin ku dhex sameynaysa ayaa jirta for example hadda 2019kii aad garanaysaa doorashadii dhacaysay dawladda federaalku iyadu gacmo-gacmeyn iyo isku horkeenis iyo buuq badan ayay abuureysay markaanu kasoo gudubnay hadda waxaan u gudubnay tii federaalka ahayd xildhibaanaha la soo xulaya senatoraal la soo xulaya dad badan oo deegaan kasoo jooda oo siyaasiyiin oo damac ku jiro oo badan baa jira taa haddana waxay abuureysaa dhawaaq badan ayaa imanaya Soomaaliduna dhaqankooda hadda wuxuu noqday haddaan anigu wax waayo waan general iskalayna mana waxaan ka dhigi wixii wax general aan ka dhigo waxaan dhahayaa waa maayashan waxa ka jiraan waa la dumin hayaa hebel isaga kaliya wax isu raba iyo waxyaabo la mid ah ayuu qof ku dhawaaqaya kuma dhawaaqayo waxbaan waayay aan dagaalamaya ma oranayo marka si ballaaran buu wixii u sameynayaa uu ka hadlayaa aniga for example gudoomiye gobol baan soo noqday gudoomiye gobol kadib waxaan noqday wasiir maaliyadeed oo ayaa 5 sano soo hayay waa la iga qaaday haddana waxaa la igeeyay wasiir madaxtooyo wasiir dowlad madaxtooyo wasiir ayaa intaad ka timaado inaad wasiir dowlad ku soo noqoto waa hoos u dhac baa lagu sameeyay macnaheeda haddaan marka dagaalabo oo caroodo oo niraahdo say ku dhici kartaa oo naadaahdo aniga ma aha nin ka hadlahaye jubbada dhexe lama xoreyn hayo meeshan la iska fadhiyaa horumar lama gaarahayo axmed isaga meesha iska fadhiyaa muxuu meesha u fadhiyaa muusbedel sameeyo waxyaabo la mid ah oo aan doonahay bulshada inaan ku marin habaabiyo laakiin ujeedkaygu waxa weeye anaa caraysan anaa wixii aan rabay waaye marka waxaa la doonayaa dadku inay gartaan inay principle ku shaqeeyaan oo qadiyad ay ku shaqeeyaan oo xataa haddii mansabka ugu sarreeya ay gaaraan haddii kasoo noqdaan ama mansab la'aan noqdaan inay haddana markii shalay sidii u shaqeynayeen ay maanta u shaqeeyaan baa la rabaa keliya ma aha Jubbaland Soomaaliya oo dhan bay haysataa ciladaas Jubbaland keliya ma aha Soomaaliya oo dhan bay haysataa laakiin annagu waxaan kaga sii duwanaa sidaan kuu sheegay laba sano doorashadii dowlad goboleedka la geliyo haddana laba sano kadib waxaa la geliyaa tii federaalka marka diyaar garowgeedii iyo buuqeedii iyo wixii buu iska yari jiraan iyo aabihii dowladaha federaalka oo ah baarti dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo aan dhihi karo waa dowladda federaalka ee Muqdisho oo iyadana inta badan lugta haysa oo dhib badan ugu haysa way arrimaha ka dhawaajisay dib ugu soo yara laaban doona laakiin marka aan fiiriyo Jubbaland asaaskeedii haddana khaldareen waxaa joogay federaalka madaxweyne Sharif Sheekh Axmed
حسن الشيخ محمود موجود بي محمد عبد الله فرماتشن موجود سيد بي انتاس حنود سي صدح راس تيرم دولة فدرال كابا شو بلان دقال بعد احمري وليبا مارتي دقال بقول بعد احمري قاركودنا وليبا اي حبت قارتي قاركودنا مارتي اي كسيغت دقال لدى السياسة احمري دولة فدرال كا يو جبلان تذكر وحي امسيين خلط كين اليوكا الله يبين جبلان عن صوبتو لايت هاي ان دولة غربا وفدرال كتما دقال دقال لميسين إذا حسن حكمي جوابي سيدة وشيرين وحاو كسينيا تساليال با كسينيا ان لابكون ايو لابيو طبانكي هرانتي دي عما دحب مارتي ان بليهي دحيه دي عاني راهدو وحا جيري ماركي اوغو الرئيسي وعيدة مادي كينيا ايقو عانسادين اني نقر بيستاقان وحورين تجوبوينك ايقر بيستاقان وحان قران ايا مدحوين الشيخ شريف ومركا مدحوينها oo joogay Muqdisho iyadoo la xoreeyay deegaamada Daaneele ee Muqdisho hareeraheeda oo ciidamada Burundi ay aad ugu dhamaadeen ugu leedeen isagoo tuuta qab intu meesha tagay uu mahadceliyay ciidamada Burundi ee deegaamada xoreeyay uuna dhaleeceeyay ciidamada dib u xoreynta Jubbooyinka iyo ciidamada Kenya caawinayay uu dhaleeceeyay marka meesha waxa kaaga soo baxaysa in marka hore aan raali laga ahayn in deegaamada la xoreeyo ama ma aragtay ay ka madax banaanaadaan nimankan argixisada maxaa diiday marka shabaab laga xoreeyay Daaneela iyo hareeraheeda ee loo hanbaliyay inay ciidamadii xoreeyay ee haddana dawladda Andariskan ee nagu caawinaysay inaan cadawga iska qabano la leeyahay way soo duushay marka macnaheedu waxa weeye in ciidamada dib u xoreynta iyo aan ciidamada Kenya caawinayay faraha kala baxana meesha wari gacanta argaxisada ku jirto ay macnaheedu ahayd markii laga soo tagtaa waa la xoreeyay madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha iyadana cilad kala soo baxday oo waa tii meesha dhibaatada badan laga abuurey waa tii la tagay meesha la yiraahdo Addis Ababa agreement ay soo dhaceysay si aanu dawladda ula shaqeyno Addis Ababa agreement waxa la sameeyay تنازل بعدين بهلا سمي مدحوين أحمد وسمي وحيا بها وحكة تنازلي وحكم إذا هيد سوى مركع الله دورتي مدحوينه إن لو يرى هجامي إيه لو يرى هجامي ليرى وحكة تنازلي إن جبلان على دهنا ليرى هذا جبا سمعين مركع واحد مدعى إن تنازلات بعدين أنو سمينني وحكة دم بيه مدحوين فرماجو مدحوين فرماجو مركع الله دورتي كسمعي ولو قد بردك maamulka u dabaaldegay ciidanka u dabaaldegay shacabka u dabaaldegay aan habeenkii farxad ahayd in isbeddel uu dhaco anagoo rajaynayno in maamulka imanaya ama madaxda imanaysa ee dawladda federaalka ay ka bedelnaan doodaan kuwii hore hore u joogay laakiin maysan dhicin waxay noqotay system dagaal aan gabasho lahayn la gala maamulki oo weliba aan isku day inuu ka dhex abuuro qallaase ee qabaailka iyo deegaamada waxa tusaale kuugu af kuugu filan arrimaha ilaa hadda gadi ka taagan arrimaha gadi ka taagan arrimo iska yimid ma aha waa arrimo ku yimid dawladda federaalka sidii wax u waday waa tii dagaal ay ka dhaceen meesha ciidamo xoog leh la geeyay deegaamo degan oo nabad ah waa tii gacanta laga bixiyay hadda meesha la yiraahdo gado aan ciidamada jooga ee haram cad iyo gorgor iyo waxay ugu yeeriyeen dhamaantood ciidamo aan ammaankii sidii la rabay u sugeyn waxaa kaloo jira tuhmo badan oo ku saabsan inay iyaga iyo nimankii dhalinyarada ahaa wada shaqeynka dhex jirto waxaan ku siinayaa example taliyaha nabad sugidda ee gobolka gada ninka loo magacaabay bakaal yiraahdo 12 technique ah ma 12 technique aan orrin leh asagoo 2 technique ah iyo 20 wiil wada ayuu dool ka soo baxay wuxuu soo maray meesha la yiraahdo wuxuu socday garbahaari wuxuu soo istaagay 13 checkpoint oo shabaab ku leeyihiin wuxuu toos u yimid garbahaari
ciidamada Itoobiya Amazon meesha u joogay iyo kuwa aanan Amazon taa meesha ka hawlgala markii ay baxayaan oo doonayaan inay wadankooda ku noqdaan waa inay isurursadaan waa inay garbahaaridaas iyo inta u dhaxaysa doolo ugu yaraan 3 week 4 week ay sii socdaan isaguna saacado ku soo maray meesha la yiraahdo garbahaari iyo doolo inta u dhaxaysa waa goor ma xiliis waa hadda muddo usbuucyo laga joogo heshiiskii ra'iisul wasaaruhu meesha uu ku tagay meesha la yiraahdo garbahaari kadib weeyaan marka waxyaabaha keenay in wari ay caqabadii taagnaato oo tuhun weyn uu naga galo in aan meesha doorasho nabad lagu qaban karin ay ka mid ahayd maxaa yeelay haddii dhulkii shabaab uu xukumay oo ciidamada Itoobiya xoogga badanaya awoodda leh ay ku qaadanaysa 3 week inay meel maraan labadan tignikan ay saacado ku soo marayso waad garan kartaa marka waxa meesha ka jira marka caqabadahaas oo dhan hadda geeda waxay u soo geliyay waxa weeyaan waxaan ku tusinayay dawladdii meesha yimid iyagu inay inta badan cilada ama qaladaad ku leeyihiin anagu laakiin waa isku daynay inaan la shaqeyno 10 jeer baan xamar tagnay hadda ka horna waraysi aan bixiyay waan ku sheegay heshiisyo aan goob joog ka ahaa oo la galgalay baa jiray oo madaxweyne farmaajo ayaa madaxweyne axmed ay wada galeen intaban ay ka soo roobi waayeen dhanka waxaa ka mid ahaa kuwii aan ku galnay garowe calaamisaarkii dani oo si fiican la isku soo afgartay kadibna wixii lagu heshiiyo dhan in siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo wax walba laga wada shaqeeyo oo wixii mugdi ah la iska saaro laakiin maysan soo roobin xagga dowladdayna ka soo roobi weyda arrinkaas way waxyaabihii idin dhexmaray oo kale marka tusaale u soo qaatay iminkii dowladda federaalka ee hadda u dambeysay mudan wasiir waxaa ka mid ahayd in hawada la idinka xiray sida xogaha aan helayna ay sheegayeen inkasta oo wasiirkii xilligaa joogay shaqada duurista hawada federaalka uu beeniyey arrintaas oo yiri waxa uu la xiray haba yaraatee mayna jirin laakiin idinkuna idinku sabab ku aan duceynaysaan hawada la idinka xiray oo maaragtay diyaaradii baa laidinka joojiyey geesta kale waxaan xasuustaa xilli ka mid ahayd xilliyo laisugu iman lahaa sheer oo loo tilaamiyey madaxdii dowlad goboleedyada in adoo wasiirkii maaliyadda ahaa lagugu soo daray kulankii ay madaxweyneyaashu isugu iman lahaayeen kadibna adigu shir jiray ba dabcan qabatay bal arrintaasi haddii aad waxyaab noo faahfaahiso sidee ku tahay waad mahadsantahay nuur oo taariikh badan baad haysaa adiguna afrikaaga xoogaal baa tahay sida aan dareemayo waxyaabihii hadda aad ka hadlaysay ugu horreyso cunaqabataintii la saarayo Jubbaland taa midda muuqatay ahayd kuwo badan oo aan muuqanin baa jira taa waxay ahayd mid official ah oo warqad official dowladda ay ka soo baxday oo la leeyahay magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto Jubbaland oo afmadood dhoobli uma gudbi karto oo dhoobli Kismaayo uma gudbi karto oo diyaarad intay ka duusha meesha la yiraahdo Kismaayo garbahaari ma tegi karto oo diyaarad kasta oo duuleysa oo jubbooyinka ka duuleysa marka hore waa inay xamar tagtaa Kismaayo iyo dhoobli ama Kismaayo iyo afmadood nus saac wax ka yar bay diyaaraddu isu jirtaa waxaana lagu raaci jiray lacag $60 lagu raaci jiray waxay noqotay diyaaradda dhoobli ka baxdaa oo qofka doonaya ehelkiisa inuu soo booqdo inuu xamar tago marka hore into kadibna xamar ka soo wareegto lacag $300 ay ku koos gareyso waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye macno kale intay dowladdu u yeerayso mar walba waxay isticmaashaa propagando iyo dowlada shisheeya aan soo weerarahaya iyo waxaanu sameynaynaa control waxaanu rabnaa inaanu controlno cidda dadka waddanka soo gelaysa ujeedku laakiin ma ahayne pressure annagana la saarayo ayuu ahaa dad badan baa ku dhibaatooday dad badan baa wax ku gaareen dad xanuunsan u badan meel bayna taallaa waqtigeedan ka xisaabtami doona haddii ay beedmo ma aha waxaan iloobi karna ma aha ciddii amarka bixisay ciddii warqadda ay ku soo baxday saxiday cidda u cudur daareysa ee macno kale u sameynaysa intaba sharcigaana tiigsan doona haddii ay beedmo waana waxyaabaha aanu ka hadlayn inta badan leenaha hadduu isbeddel yimaado waa inay jirtaa cid ciqaabteeda bixisa dembiyadii dhacay haddaysan sidaa dhicin maamulka dambe systemka dambe iman doonaa wuxuu ku sii tagrifali doonaa
awoodaha dawliga marka taa marka una qabtay inta xaqna laga saaray waa waxaan ka xisaabtami doonaa laman iloobi doono taariikhdeena galeysa dhibaato badan baa naga soo gaartay een dadkii una qabtay inta la saaray een caafimaad ahaan adigu waxay ahayd een wax un ama iyadaa ama waan ku dilay cunahan ku qabanaya ee dhaqaale ahaan bay naga soo gaartay ee adigu lama tirin karo baa waxa weey dhibaatooyin aad u waaweyn ee la soo gaartay adigu habsi korka ka furan dad la geliyay ayuu Jubbaland ahaa way dhibaatooyin soo gaartay midir kor garisay waa noo record garisay yihiin waqtigeeda aanu banaanka soo wada dhigayna hadii ay baa arinta shirarka kala arinta shirarkan kugu soo noqonaya way jirtay marar badan oo aan ma aragtay annagoo dawladda federaalka ilaaqaadka nuxun yahay aanu ka fikireynay danta guud ee umada Soomaaliyeed laakiin waxay ahayd ministerial level ama heer wasiir wax la yiraahdo inaannu shirarkaga qayb galno oo aanan marna hor istaagin wixii danta guud ah maxaa yeelay dhaqaalaha ama maaliyaddu waxay ku xirnayd arrimihii deen cafinta annagoo og culaysadana la saaray annagoo og cunqabateynta lagu hayo yaan haddana policy waxaan qaadanaa aniga wasiirka maaliyadda ahaa iyo madaxweyne axmed inaannu ka shaqeyno danta guud oo aanan marna caqabad ku noqon deyn cafinta waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah maartay support dhaqaalaha ayaa waxaa la siinayay dowlad goboleedada saddex dowlad goboleed baa la siinayay laba dowlad goboleedna waxba lama siinayn waxaa la siinayay saddexda dowlad goboleed ee galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed puntland iyo Jubbaland waxa taa kuleena laa kabitaan miisaaniyad oo la isugu talagalay baa jirtay in la siiyo lama siinayn Jubbaland iyo Puntland iyaga lagu ma xisaabinayn dadka wax la siinayo marka waad garan kartaa meesha ay ka socoto tobi gaal ma baba la bixin buuriga lama siinayo Jubbaland buuriga lama siinayo waxaad marti qaadkan aad soo sheeqaaday waxay ahayd 2019kii markii madaxweyne Axmed la doortay oo ay doonayeen inay shir ku qabtaan xamar shirkaas oo ay ka soo qayb galayeen IMF iyo World Bank iyo wadamada beesha caalamka oo looga hadlayay deyn cafintii iyo barnaamijkiisii warqad official ay soo saareen warqadda officialka ah waxaa lagu casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleeda iyagu maadaama ay diidanayeen aqoonsiga madaxweyne Axmed ayay waxay ka reebeen madaxweyne Axmed magaciisii waxayna meesha ku soo qoreen inaan wasiir maaliyadda anigoo ah aan ka qayb galiyo shirka kadibna madaxweyneyaasha ka imanayay kadibna waatan shir jaraa'id ka qabto haddaba aad ka heli karto baraha bulshada iyo YouTube-kaba in haddii ilaahay ku roon yahay aanan ka qayb galiyin baan caddeeyay rag madaxdii dowladda ka mid ah oo weliba ragga ugu sarreeya waddanka oo ila soo xiriiray way jireen iyagoo afar ii sameynayo dhahay ilaa wilaa imow oo maaragtay wixii aad rabtana aan ku siinaynaa ha baaqan shirka ha ka baaqan dhaqaale ka hadlay marka in aad dhaqaale lagu siiyo si shaqsi aad dhaqaale in aniga la siiyo oo la yiraahdo meesha soo fariiso miiska soo fariiso aniguna waan ka hadlay dhaqaalaha ujeedadiisu waxay tahay booskii inuusan banaanaan Jubbaland oo cid ay fadhido Axmed uusan fariisan laakiin lacag laaluusha oo ay doonayaan inay aniga igu soo geliyaan ayay ka hadlayaan iyo mansab labadaba laakiin de aniguna adigu lacag badan bay sheegeen laakiin anigu dhag jalaq uma siinin diyaarna umaan ahayn inaan qadiyad iyo system iibsado aqlu xumada waxa weeyaan aniga ninkii magacaabay ee wasiirka iga dhigay yaan diidanahay adigaan ku ogol lahay haddii wax loo jiga maaha marka waan ka biyo diiday shir jaraa'id baan ka qabtay laakiin inta kaleento miiska wuu banaanaa Jubbaland miiskeeda wuu banaanaa laakiin shirarka kaleenta ee wasiirada inta badan waan ka qayb galaynay annagaana hormuudka ahayn oo inta badan barnaamijka inuu naga socdo ka shaqeynaynay dhowr shir oo maaliyadeed baa ka qayb gashay oo maaragtay magaalada Muqdisho ka dhacay iyadoo weliba xaaladda xilliga ugu adkaaday tahay ayaad adigu ka qayb galaysay wax cadaadisa oo dhinaca dowladda federaalka kaaga imanaya sida ballanqaadka xilligaas kala sheegtay
in lagu sameeyo kale ee ma jiray iyadoo markaas ay dawladda federaalku aadu mudusho tagaysay iyadoo Jubbaland iyo dawladdu isku dhacsan yihiin ee ay ku sameeyeen ama ay xaqooda ka yimid soo kale way jirtay aan marar badan aan muqdisho tagay aan wasiirro dhigayga oo institution kale inta wasiirka oo Jubbaland oo meesha lagu dhibaatay way jireen aan cabsi badan baa jirtay laakiin inta badan aan waxaan qaadanayay riskiga qaadanayay anigoo inta badan rag siyaasiyiin oo culus ama xildhibaanaha noqdaan ama senatoraha noqdaan oo dawladda ka tirsan ay markaan imanayo airport-ka iga hor iman jireen si ay u ogaadaan xaaladda amaankayga maxay yeelay markii Jubbaland boqofkan masuulkii ama ka yimid la yiraahdo inta badan waa la hagaajin jiray ama marmar qaarkood waxa la isku dayay in la tashkiiliyo oo laga shaqeeyo oo system-ka laga keeno ala kulli hal xukuumad waxay ahayd in ku mashquulsan sidii meesha ay maartay fadqalar amaanka markaan meesha taga ragga siyaasiinta ah iyo staafyadooda yaa inta badan sugeeyay aan alxamdulillaah ilaahay waxba igu ma yeerin aan laakiin daqdaqaaqaygu ugu koobnaa aan waana ka nabad galay way mudane wasiir mar wax soo noqotay Soomaa gudoomiyaha gobolka Jubbaland dhexe okay seed gudoomiyaha ugu ahayd gobolka Jubbaland dhexe oo ay shabaab haystaan waxa weeye aan gobolku waa inuu masalad helaa aan systemkan ka dhex muuqdaa aan rajada aanu qabnayna waxay ahayd in intaan meesha joogay ama kadib la xoreyn doono aan maamulku meel gaarana la sii sameyn doono maanaan lama magacaabin wax ka badan gudoomiyaha gobolka Jubbaland dhexe aan abaabulo aanu sameyn jirnay way jirtaa shirar aanu qabnayn jirnay way jiraan oo inta badan laga hadlay degamada sidii loo xoreyn lahaa iyo sidii looga warqabi lahaa aan marmar qaarkood deeqo iyo waxna soo gaaraya jira magaca gobolka Jubbaland dhexe lagu qaaday aan laakiin dadka Jubbaland dhexe inta badan way ka soo qaxeen deegaamada waxay joogan aan Kismaayo iyo hareeraheeda ama Dhoobli iyo hareeraheeda dad yar baa ku haray dadka naftirkooda marka masalad buu baahan yihiin iyo meel ay ku hirtaan aan dhanka horeynta hadaan u soo noqdo dhanka horeynta ciladana haysatay waxa weeyaan maanaan soo gacma marnaanin oo sidaan kuu sheegay marna maysan dhicin in aanu ka marnaano siyaasadaha dawladda federaalka gacma iska nagu haysa marka nin isagii baqdin u taagan gacanta lagula jiro dadkiisa la isku horkeynayo awoodda uu yeelan karaa iyo tabarta uu yeelan karaa way yartahay qof difaac ku jiro noqonaya marka gobolka Jubbaland dhexe masaladaas buu sidaa ku dhaqaa ilaa ay haddu leeyahay oo gudoomiyaha hadda jooga jira oo gudoomiyaha gobolka Jubbaland dhexe la yiraahdo hadda waxay la mid tahay degmooyinka ama gobolada Soomaaliya qaarkood hadda shabeelada hoos oo kalento shabeelada hoos inta badan shabaab baa ka taliya gudoomiyaha leedahay laakiin goob xoreysa ma jirin meelo ka mid ah xoreysan laakiin gudoomiyaha leedahay Jubbaland dhexe meelo kama xoreysan waa runta laakiin masalad rasmi ah inta ay ka yeelanayso waa in cid codkeeda ku sii hadashaa la helaa waanu ku shaqeynaa waanu ka howlgalnaa dadku ama ka dambeeyay waxaan noqdeen maxaad u qabateen marka Jubbaland dhexe iyo maaragtay dadkeedii ay mataleysay hadiiba oo aad gudoomiyaha sheeganaysaan ama gudoomiyaha aad ka ahaydeen meesha shabaab ay soo gacantii laba arrimood baa jira mid waa dadkii deegaanka soo qaxay oo ayadu u baahan masalad u baahan oo sida aan kuu sheegay degamada xorta ah iyay joogaan waxa kuu soo haray dadka ku dhibaataysan meelaha nimanku ay ka tirayaan kuwa naftirkooda si indirect aan uga warqabnaa oo aan nola xiriirnaa maxay yeelay ma doonayno inaan iyaga dhibaato u keenno ma rabno maxay yeelay haddii aanu xiriirkooda iyo sida wax lagu gaarsiinayay iyo aanu banaanka soo dhigno nimanka ay la joogaan nafirkooda ayaa dhibaateynaya laakiin inta badan degamada si hoosa looga warqabaa wixii caawino u yimaada si hoosa oo wax loo siisiyaa jira laakiin marna maysan dhicin masalad aan maysan dhicin Jubbaland dhexe dad baa ku rati kacsada oo siyaasadda markay ka halaawdo Jubbaland dhexe maxaa loo xoreyn waayey maxaa kan loo yiri
dad baa ku dad siyaasiyiin oo badan oo waxa jira aad u isticmaala jira deegaamada Soomaaliyeed ee shabaabku ay gacanta ku haystaan oo u baahan awood xoog leh iyo dad isku tashado oo mideysan oo ka dagaal gala kana xoreeya deegaamada fiiri mid baan ku sheegaya maalin dhaweyd waxaan dhageysanayay niman siyaasiyiin oo meelahan ku hadlayo hadal laga duubay jubada dhaxal la aaday yahay loo waxay midna ka meesan hadlayn waxay ka hadlayeen kismaay xabadaha laga dhaxrido iyo ka hadlayeen marka barkay sida dadkaagi kugu mashquulsan yihiin waxa ka hadlaysaa codka qarsoodiga la duubay codka qarsoodiga la duubay baan ka hadlayaa way laakiin nimankaas waxay noo sheegeen inay ka hadlayeen in gobolka jubada dhexe gaar ahaan xasmada buuraha la xoreeyay ninka la yiraahdo nuro codka sirta ah la duubay aad waa dhageysatay baan u baleynayaa sida uu dhacayna waad aragtay waxa dadka ay sheegayaan naga daaya codka nifirkiisu ma haysta ma dhageysatay ma hal marna jubada dhexe la soo sheeqaaday miyaa ku qashay 7 daqiiqo miyaa ma qaanay codka la duubay waxaan u maleynayaa inaad hal marna aadan ka maqlin jubada dhexe iyo shabaab labadaba ka baad maqlin labada hadaad ka maqashay ana kadhaaba iyagu waxay leeyeen jeed kanaga laga saasay no ana kadhaaba hadii aad codka la duubay ka dhex maqato shabaab iyo jubada dhexe labada hadaad ka dhex maqasho 7 daqiiqo la duubay annaga beesh Jubbaland baa beeshigiis wasi laakiin ujeedku meesha shirku wuxuu ahaa Jubbaland sidii gudaha loogu dagaalami lahaa haba dadka loogu dhex ridi lahaa madaxweyne Axmed meesha loo dhaafin lahaa ujeedku ugu weyn intaas waa ta laftada adiga su'aalka u diiyo mudan wasi codka laftiisa waxa la leeyahay Jubbaland baa duubtay oo dad ay nimanka ku dhex darsatay baa u duubay idinku haday sida u jirto idinka laftiina anagu kama fikirayna meelo hoose Soomaalidu hadda dhaqankeedu iska noqday oo kuwa weyn isla joogeen kuwa isla joogin baa codad iska duuduuba waxa shaqo anaga hadda noo taalana maba haba oo intelligence aan u dirsanay meesha ma jiro laakiin waxay banaanka ku soo saartay ceebtaad Ilaahay ma asturo baqli jirtay haddii dadka ay wax kale u sheegi lahaayeen wixii ay sheegi lahaayeen waxaan ahayn baa meesha ka soo baxay haddeedna idinkii si yeelayna anigu waan ku weydiiyey waxaan kugu yeeray shabaab iyo jubada dhexe labada hadaad ka soo dhex saartay meesha Jubbaland baa qaldan 7 daqiiqo la hadlayo hal mar oo shabaab la sheegay iyo hal mar oo jubada dhexe la soo sheeqaaday miyaa ku dhex maqashay marka excuseska iyo fere ninku markuu dhiiqa dhex istaago siduu uga bixi lahaa buu sheegayaa marka ka soco waa ka soconayaa waxyaabaha kale eedaha laga jeedinayo waxaa ka mid ah maamulkii labaad dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan laatiin Puntland kaliya ay ku horeysay ismaha federaalka marka la yidhaahdo ama dowlad goboleedyada Soomaaliland iyo baab gaar marka laga yimaado shanta hadda state Puntland baa ku horeysa sida ma ha kii labaad soo matay idinko kii labaad waxa la leeyahay 3 degmo ayaa idinku filaatay oo aad filaadeen maamul kii labaad ee dowladda federaalka tirsan inay 3 degmo dhaafi waayaan miyaysan ceeb ku ahayn horta markan kuu sheego oo baan kugu soo celinayaa nuro waan kugu soo celinayaa maxaad 3 degmo ku tiriso gobolka gedo gobol ka mid ama aha Jubbaland gacantina ku jira goormo ka baxay gacanta Jubbaland xilligu ka baxay hadda ku jira gacantina ma shabaab baa naga qaatay ana noo sheegay cidda naga qaatay shabaab hadda naga qaatay noo sheeg laakiin waxay ku tusinaysaa in kuwii hore gacad dowladda ugu jiray laga shaqeynayo in laga saaro ma shabaab ma wax naga saaraya waxaad ii sheegtaa hal degmo oo anaga aanu haysanay oo shabaab intayna soo weerareen ay naga qabsadeen markaad fiirisid waxa gacanta nagula jiray ee nala dagaalamay ee diidan maamulkan inuu hana qaado si fiican u sii socdo sidaan ku sheegay waa dowladda federaalka marka ay ciidamada u daabulayso meesha la yiraahdo gedo may jubada dhexe iyo dhulka u baahan shabeelada hoose iyo baa lagu xoreeyo marka annaga eedaha nasaarin ah dowladii weyneed ee federaalka ahayd ee 30,000 ciidan baan haystaa lahayd ee la rabay inay iyada aabi iyo hooyo u noqoto dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka soo korahay haddii ay lugta jiirayso haddii ay ka shaqeynayso burburinteedii
أن حاجة العادية هذا أي شيء يتاس كصوتك قضية كصوتك بركي أدى تلاوكون إيه لحية طبعا كي دولة حاسو الشيخ إيجرتي دور رشاد مركي اللي حمر إيجوهر قاربا لوك لقادني حلوانا دي دولة فضرالكا إكراستو دي إيتالي جوهر قواربا إنتي قاتل حلال إيقاع وان عيدا مقدن إيه إنتي بحين بين مري ينماشي اللي يراهدو جيت كدير 10 كيلومتر فرم مقدشو تو جوهرة ما أنتنا سوق بكارها أنا ممكن أضيع شهابة كارمية ما لين دويت دور كيش ساعة مثل لحسة أو دور نمية هيد لحافة ضوضة كم إذا مرك أي ويرن أبين دويت بهيد مرك أي أفر جوا ضوضة كم إذا ستة وسنت أوسو جلين أي بربريين هنتدي تالي نكقاتين جواردي بوليس كيدو كقرية أي كحيستين ولا تجد معيه دعامدو دي أي صوص ورين وبنان كصوت دكان waxaan gadaal u noqonay 12 sano Soomaali waxay gadaal u noqotay 12 sano sababtuna ay leedahay dawladda federaalka waxa la maraya 2004 ba la maraya to bi sidii sanad laga gooyso lama dhigi jiray kalandarkeed waxaan u baahan Soomaaliyana kalandarkeed in sanad laga jari doono aan u maleynaya oo gadaal gadaal u gurun doono marka aan barnaamijkan aadeynta ku saabsan dhowr degmo idin ku filatay waxba kama jiraan dagaamo badan bay Jubbaland ka tilinaysay cidda gadaal u celisay waa la garanayaa way idin marka laga yimaado khaladka dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeenayso idinku ka maamul ahaan maxay caqabada idin ka hortaagnayd inaad caasimada dawlad goboleedka iyo gudaha gobolkaas u qadaysaan su'aasha waa igu soo celcelisay waxaan ku yiri qof lagu hadlayo gacmahana lahayo inta uu qaban karaa waa limited markii adiga gudahaaga lagu dhex jiro laga shaqeynayo dadkaagii ciidankaagii marka faragelin badan u xoreeyay faragelin xoog laana lagu hayay maxaan dhaqaaqnaa waxaan garanayaa habeen laga soo saaray habeen laga soo saaray ciidankii SNA laga soo saaray meesha yiraahda kamsuuma laga soo saaray afar baaje personal oo ka soo saaray ciidankii ku jira difaaca ku jira SNA daha kabsuuma ku sugnaa laga soo saaray oo amar lagu bixiyay inay ka soo baxaan meesha habeen bar laga soo saaray xmay ku soo noqdeen oo aanu la hadalno inay war maxaad u soo baxdeen oo yiraahdeen qoryaha nalooma siin anagu shabaab inaan kula dagaalano marka caqabadahaana haystaa nuuro wax la koobi kara maaha waxyaabaha qaarkoodna ma doonayna inaanu public la banaan ku soo dhigno xoogaa aanu hayno waa ka bibinna waxa uu imanayaa arrinta doorashooyinka gobolka gedo gacantina waa ka maqan yahay oo waxaa maaragtay gacanta ku haya dowladda federaalka ciidamo ka socday oo maaragtay horey gacantii looga saaray 16 kursi bay lahayd heshiisyadii la galayna waxaa ka mid ah 16 kursi in lagu qabto magaalada galmahaare ilaa iyo haddana oo doorashadii ay gabagabo kusii dhowdahayna ma jirto waxay fafaalaha oo muujinaya in kuraastaasi garbaharay lagu qabto idinka mowqifkiina doorashada gobolka gedo waxay tahay sida aad sheegtay heshiiskii 17 September markii la yiraahdo waa rungu sheegayay in labo degaan doorasho wax lagu qabto degaan doorashooyinkana state kasta waa loo sameeyey waa loo cayimay wax la wada seexay ba ahayd waad arkaysay maalin dhaweyto beledweyne oo meesha ugu ayadana fikeeda caqabad ka taagnaayeen dadku deegaankuna diidanaayeen waxaa xoog ku marsiisay dowladda federaalka oo ciidamadeedana horey ugu sii dirtay dadkiina ku qasabtay in meesha laga sameeyo doorasho annaga waa other way around weeye meeshii dowladda federaalka la doonayay inay garab istaagto dowlad goboleedka oo ay kala shaqeyso sidii doorashada meesha lagu qaban lahaa dowladda federaalka ahayd ciidamay u dirtay ciidamo diidan juritaanka maamulka Jubbaland oo oranaya iska daa inay annaga doorasho iyo wax la mid ah meesha ka dhacday dhin waxaan dhageysanayay siyaasiinta meesha joogta ka mid ah oo leh roob kismaayo ka yimid xataa annaga naguma soo di'i karo
kismaayo waa magaalada madaxda ku meelgaarka ee jubbada jubbooyinka weey jubbaland aan roob kismaayo ka yimid lagu ma soo dii karo ya meesha ka hadlayo maqlay aan ragana waxa meesha geeyay waa dawladda federaalka ah oo meesha ku abuurtay aan saraakiisha ciidanka meesha wada jooga kamida aan waxaad moodaa meel aad looga shaqeeyay inuusan wanaag badan ka iban inay tahay dawladda federaalka ku lug leh waxa oo ka shaqeysay dib kama jirin inta ka hor wadanku nabad baa madaxweynuhu xigeenka booqan jiray wasiirra booqan jiray madaxweynaha jubbaland baa gobolka gada booqan jiray wixii hadda way isku soo dhamaadeen wax ma garatadaas aan ku sheegayo badan baa meesha laga sameeyay oo ku oranaya roob kismaayo ka yimid xataa annaga nagu ma soo dii karin iska dhaaf shaqsi iska dhaaf waa nimankii ilaa heerka gaarsiisa weeye aanu jecelnahay inay meesha degaan doorashadu ay ka dhacdo doorashadii loo asteeyey garbahaarey laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasadaha isdiidan in la isla qabadsiiyo in ay ka howlgeli karaan jubbaland maamulkeedu uu ka howlgeli karo guddigii doorashada uu ka howlgeli karo guddigii doorashada heer federaal uu ka howlgeli karo mid degaana sidoo kaleeto laakiin maamulka iyo madaxweynaheeda midna ma aqoonsani laakiin waxaan aqoonsanahay dadkii u magacaabay waa tii aniga aan ku sheegayo kaleeto ee maariyadda loorney kasoo qaybgal axmed ma ogolina yee la mid tahay marka sax ma aha inay yiraahdaan axmedna ma aqoonsan shakhsiyaadkii u magacaabay guddiga doorashada ee seat ama guddiga doorashada heer degaan iyo guddiga federaalka ee feed heer federaal labadaana waan aqoonsanahay guddiga federaalka axmed dad buu u cayimay oo ku jira oo jubbaland matala guddiga seatna jubbaland baaba iska loo guddiga waa degaan doorashada jubbaland maamulaya weeye marka iyadoon arrimahaas meel cad lagu dhameynin waxaan u malaynayaa inay yara adkaan doonto in doorasho ay dhacdo waxaad sugeysaa marka in la dhameeyo ma in ciidamada laga soo qaada mise waa in maaragtay idinka la idin fasaxeeda meesha kolleyba hadda guddi baa loo saaray kama hor dhacayo ra-iisul wasaaraha ayaa guddi u magacaabay guddiga jubbaland xubnay ku leedahay xubno siid baa ku jira oo guddoomiyaheeda guddoomiye cumar dhagay ninka la yiraahdo looyarka waxayna la tashi la samayn doonaan maamulka iyo madaxda dowlad goboleedka jubbaland kadibna iyagaa kasoo saari doonaa wixii guddiga waxa weeye inuu u howlgalo oo assessment kusoo sameeyo ama daraasad kusoo sameeyo doorashadu inay ka dhici karto magaalada garbahaarey marka guddigaas natiijada uu soo saaro kadib baa la ogaan doonaa meesha ay aadayso waana ka warsugeynaa kama hor dhacayo anagu waxaan jecelnahay inay ka dhacdo doorashada garbahaarey inay ka dhacdo aanu jecelnahay laakiin guddiga waxa ay ku taliyaanna waxay noqon doontaa iyada natiijada ugu dambeysay noqon doontaa maadaama ra-iisul wasaaruhu hadda uu yahay madasha qaranka ninka ugu sarreeya loona wakiishay inuu doorashada daadihiyo marka waan ka warsugeynaa laakiin waan jecelnahay inay ka dhacdo garbahaarey doorasho laakiin si qabow oo maamulka iyo siidba ay ku howlgeli karaan faragelin la-aan inaanu ku qabanaanu jecelahay laakiin xagga dowladda federaalka ah sida ay u diyaarisay ma aha sidaas si ka duwan bay uga shaqeysay ciidamo badan bay meesha geysay maamulkii baa meesha laga diiday madaxweynihii baa meesha laga diiday meel waxaad moodaa u baahan xal siyaasadeed oo fog u baahan waqtiguna waa ciriiri marka waanu arki doonaa haddii ay bidna guddiga waxay soo saaraan iyadoo xaaladu sidaa ciriir u tahay oo hadda waa inu aragno doorashada lagu jiro haddii balaadda si kastaba lagu dhameeya doorashadu dhamaato oo madaxweynihii hadda ka cabanayseen ee afartaa sana isla soo barbardhacayseen uu mar kale xilka kusoo laabto sababada tacabuli doonta waqtigeedan ka hadlaynaa waa mahadsantahay
kismaayo markan ku soo laabto doorasho ka dhacday xildhibaano badan oo aad ka mid ah lagu doortay mudanowsi dhaliilo badan baa laidiin soo jeedinayay habkaas ku soo baxdeen inaad kuraasta boobteen xildhibaano idin la tartamilahaa oo kaleen waraaqihii loo diiday oo qaarkood bashal ay kismaayo ka hadlayeen waraaqihii CID oo kaleen loo diiday in rag maaragtay laga rabay kuraasta loo xidhxidhay eedahaas waxaad kaga jawaabaysaa waxaan leeyahay waa baseless waxaan jirin weeye meeshan doorasha ka dhacaysay doorashooyinka hore u soo dhaceen kursi kastaa u taagan kuraas baa hadda kor u taagan soo ma cid ka hadlaysaa maanta ma jirto cid hadda dhahaysaa hebel baa la wataa iyo hebel baa kusoo bixi doona iyo kuwa sii qayl yahay miya jira qayladu waxay bilaabanaysaa kursiga markii la qaado bay bilaabanaysaa soomaaliduna libinta isma siiso ama tira kursiga markii qofkii ku guuleysto qof ku soo baxo markaasay qayladu yeertaa inta ka horeysa ma maqlaysa qayladan maanaa nin walba oo tartamaya hami baa ku jira laakiin qaar qaylaya jirayadoo kursiga lagu soo baxay waxay dhici kartaa siyaabo badan bay u dhici kartaa for example kuwa aan arkayo kalento qabaa'ilkaa laga yaabaa inay si gaar si gooni wax u qaybsadaan baa dhici karta qabaa'ilka sida goonidu qabaa'ilka wax u qaybsanayaan yaa laga yaabaa qofka inuusan raalli ka ahayn waxaa dhici kartaa inuu qoyskiisa hadda ku fadhiyo qoysku marku waa badan yahay isagu nafkiisa jilba kala duwan buu sii yeelanaya in jilib kale uu qaadanaya dhici karta marka from there qayladu sii bilaabaya laakiin waxaa laakiin isla qabiilkii subclanka markii lasii aadan ka hadlaya jilibadii hoose yaa waxaa dhacaysa marka inuu qofkii qayliyo oo uu bilaabo uu yidhaahdo kursigii baana laga qaaday inuu kor u raro horey hebel anagoo ahaa kursigii nalaga qaadayaayo ama waxyaabo lamid ah laakiin inta badan ma arkaysa kursi ay qaylo kasii yeeraysa ma arkaysa kursiga markii lagu kala baxo yaa qayl yahay ninkii damac ku jira qayl yahay ninkii damac ku jira goorba qayl yahay 24 saac ugu horeysa qayl yahay 24 saac kadib baa lagu kala tegayaa ilaa uu ogyahay isaga nafkiisa inuusan natiijo aysan uga soo baxayn tan ma aha 2016 ma uusan dhicin qayladan oo kale 2016 sidan oo kale u dhacaysa laakiin waxaa lala ii keeday halka ii keeday 2016-kii ma una jiray wax la yidhaahdo milxiis haddana wax milxiis lala jira sida xubuhu ay sheegayaan oo qofku isagu jeebkiisa ka keensanayo oo galab fadhiisanaya arrintaasi mama jirta hadda anigu arrintaa meelan kuma arkin barnaamijkaasna waa barnaamij inta wax weyda ay ku andacooto oo tiraahdo hebel manxiis baa loo geeyey iyo hebel nasiib manxiis baa loo sameeyey doorashaa socoto doorasho dadban la yidhaahdaa waxaa weeye tii sanadkii hore 2016 ka dhacday 21 qof baa wax dooranaysay maanta 101 baa laga dhigay xildhibaan cabdirashid jire qalile yaa la tartamay cabdirashid waxaa la tartamay wiil kursiga raadinaya isagana reer jubbaland oo kursi qoys iska lahaa ziyaad baa lahaa ma waxa u baahnahay arrinta maxiiska lafteeda inaynu wax ka ogaano sida wax uga jiraan sababtaan adiga kugu celinayna waxa weeye waxaan la kulmay nin ka mid a musharaxiintii kursigaaga oo sheegay inaad ka boobtay marka eeduu kuu jeediyey inaad adugu kursiga xidhatay eedahaasan rabaa inaan iska salgaaro kursigu life buu u socday videogii baa la heli karaa sidii wax loo tirinayey sidii loo tartamayey barnaamijkaasoo dhan baa meesha yaalla caddaynteedii baa meesha taalla muhiim ma ah hadda inaan gadaal ugu noqonno sida aan kuu sheegay qofku markuu soomaaliga kursi waayo ama xil waayo wuu dagaalamaa ma aha macnaheedu wixii dhacay baa si qalad u dhacay macnaheedu maaha ee qofka emotionkiisa iyo wixiisaa kacsan anigu dad badan oo hadda aan garanayo asxaabnahayo ama xildhibaano hore ahaa ama damca ku jiray yaan inta badan la hadlaayo yidhahda waryaa intaad caraysantaha 24 saac ugu horreeya ha hadlin isdeji oo niyadaada khayr u sheeg waxaan waa calaf qofkii ilaahay wax ugu daraa ayaa qaadanay marka kiiska ku saabsan manxiis baa la sameeyey iyo waa la boobahayey iyo waa la dhacay iyo farsamo cusub hadda soo baxday ma aha waa mid horey usoo jirtay 2016-kii 2011-kii anigu musharax baan ahaa 2012-kii baan iraahday musharax baan ahaa waan waayey kursi waan waayey baa xildhibaan baan raadinayey iyo mana suruubin inaan helo
tartan ma gashay mise maadan tartan lama bagerin marka waxu aha qoritaan buu aha qoritaan buu aha laakiin reerka aan ka dhashay ee kursiga lahaa 499 aniga isku keeraysanayeen laakiin daqiiqada ugu dambeysay baa hadana kaarka la ii rogay waana kasoo gudbay wax dhiba ma leh marka marka kor isurga wala baad ka arkay wal isoo rog kaas oday hal oday unbaaba qoriyeba hada laakiin 101 qof wax ku xiran weeyaan 101 qof ninka maxiis ku qof ka soo dhigtay haday rabaan soo kuma rogi karaan haday isaga doonin absolute way wa ma san tahay nuno sir aad baa ugu maad xilmaya waxaan jeclahay waxa jira siyaasiyiin reer Jubbaland oo doora oo markaasii dhalayshan Jubbaland iyo maamulka dadmaarma doorashada noqotaa si guudba han noqotay waxaa ka mid ah mudan cadaal raage oo horey Jubbaland wax badan uga soo shaqeeyay aamid xaashi horey sanad tan soo noqday ka mid ah taliyihii nabad sugidda ka mid ah khaali wasiirkii hore waxaa ka mid ah duulista awoodda federaalka mudan oomar siyaasiyiintaasi ma geliyo miisaanka kule siyaasadda Jubbaland ka soo jeeda weliba maaragtay aad uga dhex muuqday siyaasadda waayada ugu dambeeyey dhaliilo badan baa idiin soo jeedinaya idinku diyaar ma u tihiin inaad la fadhiisataan ka shaafidaan dhaliilaha ay qabaan ummadda aad idinku mas-uulka ka tihiin hal in aad u jeesaan annaga Jubbaland beej waxaa noo furan la yiraahdo dib u heshiisiin sidiisaba maalintii Jubbaland la xoreeyey sistemka la abuuray boolasi waxaa noo degan wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta wasaaradda yiraahdaa baa jirtaba cid walba wax tabanaysa inaan la fariisano inaan la hadalno tabashadeeda sidii lagu daaweyn karo inaan ka shaqeyno siyaasiyiinta aad ka shanqaraysay waa milkiilayaal weeye waa dadkii deegaanka waa dad soo halgamay ma diidanin waana qiraynaa inay wax badan soo qabteen laakiin waxaa loo baahan yahay hadday tabasho jirtana inaan lafta la jibinin oo lasoo reebto oo aan bahasha sida aan kuu sheegay aan la ballaarinin intaba sistemka kasoo shaqeeyeen mas-uuliyiin bay ahaayeen marka laga reebo wasiirka federaalka isagoo ka shaqeynayay waxaan rabnaa qofka Jubbaland jooga ee maamulka kasoo shaqeeyey markuu xilka hayo ha sheego wixii dhaliila xilalka markii la waayo ama damac siyaasadeed intuu kusoo galo ay kuu suroobweydo lafta inaan la jibinin baa fiican oo lasoo reebto oo sidii kale wax loo hagaajin karo ama loo taban karo in loo tabto laakiin sida aan kuu sheegay dib u heshiisiin baa marwalba aan ogol lahay annaga wada hadal baan ogol lahay waad og tahay waqtigii doorashada wixii la maray 2019 in ciidamo magaalada dhexda lagu dhexaystay in wadooyin la xirtay in wax walba oo ay maamulka uu tallaabo ku qaadi karo oo gacan ka hadla in lagu qasbayo maamulka waad waatay baan u malaynayaa wiil la wareysanayay Cabdullaahi Nasir la yiraahdo oo ka hadlay in lacag loo ofergareeyey inuu bamba gacmeed ku tuuro nimanka marka musharaxiinta meesha joogay ee guryahooda si ay gacan ka hadal ugu dhaco laakiin anagu mar walba iyadoo pressure badanna saaran yahay culays badanna saaran yahay haddana waxaan ku dadaalnay inaan gacan ka hadal dhicin in wada hadal wax walba ay ku dhamaadaan taas oo meesha ugu sareysay gaartay hadda markaad fiirisid haddana markii dambeeto raggii musharaxiinta ahaa la doonayo in la isticmaalo ay iyaguna ka biyo diideen oo yiraahdo war anagu xilal baan raadinaynay inaan fowdo ka dhex rinno meesha umaanaan imaanin iyo maamulka inay heshiiyeen oo gacmaha isqabsadeen oo laga soo gudbay wixii oo hadda raggii inta badnaaba ay ka tirsan yihiin qaarna maamul goboleed ka tirsan yihiin qaarna dowladda federaalka ah xildhibaanadeeda ay ka tirsan yihiin marka mar walba waxaan diyaar u nahay inaan cid walba wax tabanayso la fariisano aanu ka wada xaajoogno laakiin wararka idaacadaha la marnayo iyo shirjaraadyada markii hoos loo wada fariisto wararkaas lagu wada hadlay wararka la lagu wada hadlaa si kale loo wada hadlaa
warka intaas aan ku sheegayaa warka aan dadka aan u sheegayno marka aan anaga iyaga qol isugu soo galno si gooni ah hoose yaanu wada hadlaynaa war aniga hebel ka dhacaysa aniga hebel ayo maasantay waa si wanaagsan way waa soo koobayna si guddada doorashada Soomaaliya ka socota marka meelada meelaha qaar rag saraakiil ciidana la soo yaa ka soo baxay xildhibaano noqonaya iyadoo weliba xilalkiina ay weli hayaan dadka qaar waxay aaminsan yihiin shuruucdii doorashada inay ka baxsan tahay in nin xil taliyaha ama taliye ciidan inuu maaragtay xildhibaan noqdo doorasho ka qayb qaato arrimahaas kale si guud marka aad qiimeyso doorashadu sida ay u socoto waad mahadsan tahay waa arrin u baahan in la isweydiiyo laakiin xagee ka dhacahayaan wey marka meelaha ay ka dhacayaan in la weydiiya fiicnayd ragga aad soo sheegtayna cidda ay u soo baxeen oo xildhibaanimadooda ka shaqaynaysa in iyada nafarkooda su-aasha la weydiiyo aad u fiicnayd waa arrun qofka hadduu mas-uuliyad hayo xildhibaanka federaalka laba xil buu qaban karaa xildhibaan inuu ahaado inuu wasiir noqdo iyo dastuurku ogol yahay xataa wasiirku ma sheegayo xataa wasiir dowlad goboleed miyaamiya mase waa wasiir federaal ma sheegayo laakiin xilalkan ka hooseeya taliyaal ciidan iyo waxyaaba lamid agaasimiyaal iyo waxay u baahan tahay qofka inuu tanaasulo oo shaqadii u hayay oo ka soo taga intuu uusan doorashada gelin rag badan oo sidaa hadda ahaa xilal hayay oo iyagoo xilalka haya welina aan sheegin inay tanaasuleen ama ka baxeen yay maanta soo noqdeen markay soo noqdeen xataa xildhibaanimada soo qaateen xataa haddana dib haddana intiska maysan sixin oo maysan dhihin waraanu kursiga waan ka tanaasulay oo xildhibaan baan ahay maysan suuroobin marka cidda dastuurka burburinaysaa idinkuna waad garanaysaan dadkuna wuu garanayaa stadyada ay doorashadu ka socoto arrintaas marka khalad bay kula muuqataa waa qalad weeyaan sax maaha sax maaha taliye ciidan oo mas-uuliyad haya inuu soo noqdo xildhibaan oo weliba taliye ciidankii sii ahaado sax maaha dastuurkuna ma ogola aada baad umahadsan tahay kulanka hadda ugu dambeeyay madasha qaranka waxaa lagu heshiiyey in 15 gudaheed doorashada lagu soo gabagabeeyey ma is leedahay marka hadda aad fiiriso doorashada iyo qaabka u socoto iyo xildhibaanada weli xarsan weliba gadan ay ka mid tahay in lagu soo gabagabeyn karo 15 kaadir haddaad hadda fiiriso meesha ay wax marayaan 200 ku dhowaad baa hadda soo dhammaystirmay waxa dhiban waa 75 xildhibaan weeye waxa dhiban waxaan aaminsanahay haddii laga howlgalo inay ku soo dhammaan karto muddada kooban maxaa yeelay stadyada inta badan waxa ku hararsan hadda way yaryihiin Jubbaland 4 xildhibaan baa ku harsan meesha la yiraahdo Kismaayo degaan doorashada Kismaayo 20 bay isku wada noqonayaan waxa ku harsan 23 nafaray usoo baxeen waa 43 weeye markii la fiiriyo doorashada 6 ama 7 qof maalintii waa la qaban karaa kursi 6 ama 7 qof hadii la qabtana waxay ku soo idlaan karaan muddo kooban oo 10 maalmood ka yar marka waxaan aaminsanahay haddii caqabado kale aysan jirin oo la isku afgarto hadda for example tan garbahaari oo kaleento oo hadda guddi loo saaray in marka muddo kooban lagu soo saari karo xildhibaanada lagu soo dhammaystiri karo annaga waxaan rajaynaynaa haddii ay beedno in sida ugu dhaqso badan howlaha nooga soo gabagaboobaan oo hore loo socdo oo la galo doorashooyinkii aqalka doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka iyo kii madaxweynaha waddanku caqabad badan baa hadda hortaala cid walba hadda waxay nagu eedeynaysaa muddo kororsi dib u dhac deeq bixiyaashiiyo ka hadlaya inta badan inay goyn doonaan wixii caawinaad oo ay bixin jireen khaasatan tan ciidamada mushaaraadkooda iyo waxoodii oo ka badan uu nooga yimaado aada baad umahadsantahay mudane wasiir maraykanku
xayiraad dhinaca fiisaha uu ku soo rogay siyaasiyiin soomaaliyeed oo dad soomaaliyeed oo qaarkood siyaasiyiin iyo qaarkood taliyaal gudoomiye sida rasheed xayiraadaasi ma u maraynaysaa in jubbaland siyaasiyiinteeda aad qayb ka noqon kartaan uu maraykanka ku eedeynaya inay qayb ka yihiin dibdhaca doorashooyinka? Uma malaynayo anagu waxaa qabado hadda aanu ku nahay doorashooyinka ma jirto. Inta badan waxaan u olaylaynaa hawshan inay soo gabagabowdo oo ay soo dhammaato. Waxaanan nahay haddaad ogtahay haddii kale intaba meeshii ugu horreysay oo doorasho laga sameeyey Jubbaland bay ahayd oo aqalka saroo lagu bilaabayay Jubbaland cid ka horreysay ma jirin innagaa bilownay doorashooyinka aqalka hoose nafarkiisa degaamadii bilaabay iyagoo degaamada badan inta badan aysan bilaabin ayaanu ahayn marka ma qabo in annagu aanu qayb ka noqon doono. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay annagu dhanka wanaagsan nalaga arki doono sida aan ku shaqaynaynay wanaagaana ay cid walba u muuqato. Waana la yaqaanaa madaxweyne axmed oo nin siyaasi oo wax qarqarya ma aha, wax iyadoo cad buu banaanka sheegaa. Inta badan hadda khudbadihiisa iyo way dhegaystaan beesha caalamku aad bay u dhegaystaan isagoo runta ka hadlay iyo xaqiiqda meesha jirta. Marka waxaan rajaynaynaa insha allah inaysan anagu na saameynin baan rajaynaynaa haddii bidno. Tan ku saabsan dadkan la leeyahay visa restriction iyo waxbaa la saaraya ma umalayna liis soo bixi doono official inuu jiro, ma garanayo sida noqon doonto. Laakiin qofku wuxuu ogaanayaa oon keliya markuu visa dalbadayo yuu ka ogaanayaa inuu ku jiro liis ku jiro. Marka wax official oo banaanka soo bixi doono inuu jiri doono uma malaynayo. Ugu dambeyntii mudane wasiir, arrinta abaaraha kusoo gogeynayo barnaamijka oo waraysigan abaara xunba ayaa ka jiray guud ahaan dhulalka Soomaalida gaar ahaan Jubbaland ma ka mid ah meelaha abaaraha ugu daran ay ku dhufteen oo dadkeedu ay abaarku wajaheen oo xoolihii ay ka dhamaadeen. Maxaa gargaar aad ka geysteen ama aad dadkaasi gacanooda fidisay? Waad mahadsan tahay. Degaamada Jubbaland degaamada waa kuwa ay aad ugu haystaan inta badan dadka meelaha joogay maadaama uusan gargaar gaari karin degaamadii way ka soo baxeen. Waxaan xil weyn iska saarnay inaanu dadka soo barakacay daryeel ay helaan, degaamo ay helaan. Kismaayo hareeraheeda hadda markaad fiirisid dad badan oo qaxooti ah oo soo degay baa jira. Ma aha keliya jubbooyinka ama Jubbaland keliya ma aha. Maalin dhaweeto waxaa Kismaayo kusoo jabay oo yimid dad badan oo kasoo qaxay degaamada kale ee gobollada kaleeta ee Soomaaliya aan Jubbaland ahayn oo doonayay inay qaxootiyadan Kenya iska soo galaan oo abaaraha ay soo barakiciyeen. Dadkii markii ogaadeen in aanu Jubbaland daryeel fiican ay sameynayso dadka qaxootiga ahaa oo xeryo loo sameeyey, tuulooyin loo sameeyey magaalada banaankeeda oo dibudujin loo sameeyey, kuwa naftirkooda waxay kasoo mid noqdeen dadkii barakacayaasha ahaa ee abaaruhu soo barakiciyeen. Inta badan degaamada ay Jubbaland gacanta ku haysana gargaar wixii loo gargaar la gaarsiin karo ama ganacsatada ha noqoto ama deeq bixiyaasha ha noqoto ama Jubbaland maamulka ha noqoto intaba way iska kaashadeen. Waana gacantan lagu hayaa lamana joojinin. Waxaan rajaynayaa insha allah haddii ay bidmo in nimcada Ilaahay unbaa horta hore dadka abaarta ka saari karta, gacan bini aadan kama saari karto. Bishaan hadda aanu galay dhexdeeda ama dhamaadkeeda insha allah nimcada Ilaahay la heli doono. Laakiin dadka soo waxyeeloobay oo abaaruhu soo barakiciyeen oo xoolihii ka dhamaadeen waxay u baahan yihiin dibudujin iyo shaqo abuur iyo ka warqab bay u baahan yihiin, maxaa yeelay meel ay ku noqdaan inta badan ma laha. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan dadka daryeel u heli doonaan abaaruhu. Waad mahadsan tahay adigii iyo tiimkaaga SSTV waraysigii. Waxaan u malaynayaa saacad baan wada fadhinaa, umalaynayaa inkastoo su-aalaha qaarkood aad igu adkaysay laakiin haddana waa soo dhaweynayaa. Anuu nin wax qarsada ma yihi,
waxaan ummada Soomaaliyeed u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan doorasho isbeddel qeyr qaba in Ilaahay na siiyo ziyaad barre markii waddanka laga saaray Allah naxariistay isbeddel uma rabnaa baa la lahayn laakiin isbeddel qeyr qaba laba dhehe marka waxaan rajaynayaa isbeddel qeyr qaba oo waddanka xaalad uu ku jiro ka beddela oo hore aanu socono hadii ay beedno aan ka shaqeyno waddanka nabadeyntiisa iyo horumarkiisa hadii ay beedno wadmaadsantiin asalaamu calaykum aad iyo aad u mahadsanahay daawadayaal kaasi waxa uu ahaa wasiirka dowladaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland horeyna u soo noqday wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaankeeda 19aad intaas aan ku soo gabagabeeyay waraysiga aad baan uga mahadcelinayaa mudane Cabdirashid Jire qalinle inuu waraysigan la siiyey dulqaad badanna uu yeeshay su-aalihii aan weydiinay isla markaasina uu jawaabo waafiya ka bixiyey intaan mar kale kulmi doono waxaan leenahay dhammaantay isku duwan sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu